Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay xarunta deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxan lala eegtay injineero ka mid ah kuwa dhismaha ka wada wadada xiriirisa degmada Afgooye iyo weliba caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, askar iyo injineer ka mid ah kuwa qarax lala eegtay ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in miinadu ay ahayd mid wadada dhinaceeda lagu aasay. Injineerada dhaawacmay ayaa la tilmaamayaa inay u dhasheen waddanka Turkiga. Weli wax war ah kama soo bixin saraakiisha booliska iyo dowladda Soomaaliya intaba. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay. Waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo dad fara badan lagu soo qabtay, waxaana sidoo kale muddo hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe dib loo furay. Inta badan wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye, gaar ahaan agagaarka Jaamacadda Shabeelle, ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo miino nuuca dhulka lagu aasaa, kuwa lala bartilmaameedsado ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ku socdaala. Cabdiraxmaan Kambale, Kalson TV, Muqdisho.